ra-iisul wasaaradda dalka britain teresa may ayaa wasiirka arrimaha dibadda u magacoawday siyaasi muslim ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka bakistan waxaana magiciisa la yidhaahdaa saajid jaafid saajid ayaa wax la magacaabay kadib markii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda uu iscasilay maalintii shalay saajid ayaa xilal hore u soo qabtay waxaana ka mid ahaa xilalkaasi وسير كورفا فنتا يا عيارها وحانا او نغضي قفك كل يا مسلم اه تاريخ بريتن قبتا حل كاسي ساجد ايا كل كل شيء دالك بريتن السند يكون بقل سقال يلحدنكي وحانا او كميديا هاي حسب بيقا كونسير فاتفكا ابيه وحا جيري باكستان وحانا او انجريس كاكشا قيسان جيري دروال نويدا بساسك دادوينها ساجد وحا وبرتايد دقالها يا دا قالها waxaanauu markii uu qalin jabiyey ka shaqo galay jese manhanton bank waqti yar markii uu ka shaqaynayay ayaa loo magacaabay maamula ku-xigeenka baankaasi waxaana ugu dambeyntii uu noqday maamulaha guud ee baanka waxaana uu noqday qofka ugu dada yar ee xilkaasi qabta banka isagooo xilligaasi jiray afar iyo labaatan sano oo keliya sanadii labada kun iyo tobankii ayaa waxauu noqday qofka ugu horreeya ee muslim ah kaasi oo xisbiga konservatifka u matela baarlamanka saajid ayaa waxa uu xilka kala wareegay amber rad oo maalintii shalay isku casishay fadeexad ah inay baarlamaanka ka qarisay macluumaad dad muhaajiriin sharci darro ah oo dalka laga mustaafiriyey dadkan ay dowladda tarxiishay ayaa waxaa ka mid ahaa dad badan oo da-doodu weyn tahay kuwaas oo u shaqaysan barwaaqo sooranka ingiriiska kuwaas oo la siiyey sharciga inay ku dhex noolaan karaan waddanka kadib markii ay iscashiisay ambar rad ayaa ra-iisul wasaaraddu waxa ay sheegtay inay kalsooni weyn ku qabto rad guuleen maxamed aadan telefishnkaa